wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda qaramada midoobay faahin dheeri ah ayaa ka soo baxaysa qarax qasaare geysta oo ka dhacay gobolka Galgaduud golaha wasiirada Galmudug ayaa degmooyin u magacaabay wasil iyo baxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho afar cisho qaadanaysa uga bilaabatay dalka Eritrea laamaha amaanka ayaa gacanta ku dhigay koox ka geysanaysa dhac magaalada Muqdisho dowladaha Soomaaliya iyo Serbia ayaa ka wada hadlay arrimaha amaanka ugu dhahaan warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.